gudoomiyaha ku meelgaarka ah ee golaha shacabka iyo gudoonka guddiga doorashada gudoonka golaha shacabka ayaa ku booriyay xildhibaanadu in ay yimaadaan hoolka doorashada si markaasi loo doorto gudoonka, iyaga oo faray ciidamada amniga in ay markaa xildhibaanadu ay u fududeeyaan soo gelista hoolka. Labada gudoomiye ayaa markaa shaaciyay in doorashada gudoonka golaha shacabka maanta ay qabsoomi doonto. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya. Siinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay quseyso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, teendhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan teendhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey, waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsanay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkaan raxiim, sida uu gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan, inta dhimanna waxaan leynaa ha yimaadaano sida qorshaha ahaa, oo aan iskajuwalkii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waqtigii xoogaa yaroo dibudhac saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afur kana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo tasiilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaan anaga go'an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waqtigu dibudhac noogu imaanin, oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambeyn aan doorashadan usoo gabagabayno ay noqoto golaha inuu yeesho gudoonkii golaha shacabka. Shalay ayaa ahayd markii ay si toosa Muqdisho uga qabsatay doorashada gudoonka markaasi aqalka sare, halka maantana la filayo in markaasi ay si toosa Muqdisho uga dhacdo doorashada gudoonka golaha shacabka. Ibraahim Sheekh Xuseen, Sheekh Axmed Shaakeeye, Sun TV, Muqdisho.